isuduha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Muuse Abukar Suudi ayaa waxa uu deegaanka wadaamago ka tirsan deegaanada kala duwan ee hoos imaada gobolka Saraar uu gaarsiiyay deeq daawo ah oo loogu talagalay dadka kala duwan ee soo riitay xanuunka shuban biyoodku oo muddooyinkii ugu dambeeyayba ka dilacay deegaanada kala duwan ee gobolada bariga Soomaaliland deeqdani daawada ah ayaa waxa uu isuduha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar mudane Muuse Abukar Suudi waxa uu ku wareejiyay odayaasha kala duwan ee deegaankaasi wadaamago ugu horreyntiiba waxa munaasabadii lagu wareejinayay deeqdaasi daawooyinka ka hadlay isuduha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Muuse Abukar Suudi waxaana uu ka warbixiyay deeqdani daawooyinka ah iyo sidoo kale siday u anfici doonto dadka soo riitay xanuunka shuban biyoodku halkan aynu joognay waxa weeye waa degmada wadaamigo oo aynu ka joogno xilti booskeedii hore u jiray annagoo ku jirna aniga oo ku jira howlgalkii wasaaradda caafimaadka iyo waxqabadkeedii seen u dugsoonahay shuban baa ka dilaacay wadanka shubankaas oo in badan lala tacaalayay alxamdulilaahi rabbil caalamiin aad iyo aad buu fiican yahay shubankii meel fiicanna xaaladiisu way maraysaa gobolka Saraar oo dhan majoritigiisa wuu ka dilaacay waynu ogaanahay wax badan waa la qabtay dad badanna waa la badbaadiyey ilaahay baa wax badbaadiya iyo ilkadeeda waa loo shaqeeyey wadaamigo halkan aynu joogno degmadan aynu joogno aad uguma badna shubanku walow uu ka jiro oo shuban ka jiro hiltiboosku hore wuu u shaqeynayay waana laga shaqeynayay cid baana joogta shaqaala caafimaadka ka mid ah imikana waxaanu keenay laba qof oo intaa shuban ku jiro ka shaqeyn doona oo loo soo tababaray oo wasaaradda caafimaadku ay u soo tababartay oo ay qalabkoodii iyo dawooyinkoodii iyo wixii ay ku shaqeyn lahaayeen oo dhan soo raaciyey dawadii waanu keenay way ku shaqeyn doonaan dadka wixii awooddooda ah wixii ay ku shaqeyn karayaan way shaqeynayaan wixii seriyoos ee xaaladdooda way soo gudbinayaan isbitaalka caynaba ayay ku soo gudbin doonaan wixii ay manage gareyn karayaan ee levelkooda ana iyagaa u shaqeynaya halkan health post ay ku shaqeynayaan sidaas ayaan ugu talagalay mustaqbalkana waxaan rajaynayaa haddii ilaahay naftina u daayo waa degmo geesta kalena odayaashii waxgaradka kala duwan ee deegaanka wadaamago ayaa waxay mahadnaq ballaaran u soo jeediyeen isuduha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar iyagoona halkaasi kaga gudoomay deeqdaasi daawooyinka oo ah mid wax weyn ka taraysa dadka u soo riitay xanuunkan shuban biyoodku degmada wadaamago waa xilka booskii wasaaradda caafimaadka galabta waxaa halkan nalagu keenay daawooyin waxay keentay wasaaradda caafimaadka isuduha gobolka Saraar ayaa daawooyinkaasi hogaaminaya waa daawooyin loogu talagalay in laga howlgalo abaaraha ka dhacay deegaamada gobolka Saraar iyo nawaaxigeeda degmada wadaamago ka mid ah gobolka Saraar dhigana shubanku ka jiray iminka shubankaasi waa soo gabagabeeyey aanan mahad celinayna isduwaha galabta daweynkana soo gaarsiiyey keenay xaruntan dee waa wax garanaysaa waxqabad ah oo muuqda waanu ka mahadnaqaynaa waanu uga mahadnaqaynaa cid kasta oo lug ku leh cid kasta oo keentay anu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dee isduwaha gobolka Saraar Muuse Abukar anigu waxaan ahay oday deegaamadan intii xanuunadu jireen soo shaqeeyay qorilugdoo kale aan aad uga shaqeynay shubanka iyo dhibtaa dhacday odayaashii ee la shaqeynayay wasaaradda caafimaad ee kaabayay ee gaadiidkooda iyo hantigooda iyo hadalkooda iyo qaabkooda oo dhan kula shaqeynayay ayaan ka mid ahay waxaan markhaati ka ahdo markhaati furaya isuduwaha gobolka Saraar Muuse Abukar ninkaasi waa nin shaqeynaya waa nin nala shaqeeyey waa nin haddaanu labada habeennimo wax u baahanno noo fududaynayay waa nin maxaan ku idhaahdaayay dadkaas aad iyo aad ula tacaala iyo xanuunka waa nin aanu u markhaati furayno inuu waxqabad yahay waxaan gudoomano si aad iyo aad iyo aad u niyadsan iyo gudoomano dawada u keenay isiduuhu ammaanta la ammaanay isiduuhana wuu mudan yahay Muuse Abukar Suudi aad iyo aad waxaa lasoo magacaabay oo gobolka yimid xilli adag iyadoo lagu jiro isagoo aan soo dhaweyn doonin oo ammaan kala doonin ayuu u dhaqaaqay shaqadiisa isla maanta sidii uu u wada oo arrintaa uga shaqaynaya oo har iyo habeen ugu soconaya runtii aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa marka hore magacaabistiisa marka dambena waxaan ku ammaanaynaa waxqabadkiisa aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa marka horeysa waxaan u magacaabinaynaa isuduwaha caafimaadka gobolka Saraar oo runtii si wanaagsan intii uu magacowna hawsha ka shaqeeyay qayb ay deegaankan wadaamago iyo ruuxu ku xeeran
sidaa fiican ee intii loo soo magacaabay xilka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar ee muddada bilka bisha ahayd wasoo maxaan ku dhahay ku soo beegmay waqti adag oo maxaan ku dhahay cudurro badan ee ka dilaaceen deegaanka isla markaana ka qayb qaatay oo si wanaagsan oo xilkasnimo leh oo geesinimo leh oo har iyo habeena waxaan ku dhahay hawsha ugu qayb qaatay waan ugu hambalyeynaynaa ummaddu itaalkeeda aad bay u gurmatay ilaahayna subxaana wa tacaala gurmadkoodii waa ku caawiyada waa ku taagay isku soo wada xoriyo mudane Muuse Abubakar Suudi isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar ayaa tan iyo intii uu dilaacay xanuunka shuban biyoodku waxa uu door muhiim ah ka qaatay samata bixinta dadka kala duwan ee uu soo ritay xanuunkan halista ah ee shuban biyoodku waa Khalid Bakayle fogaanada goxorta Star TV burco